السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخياري آديات بني السلام إن الله يدين بركيه. ساكا يحلي بوحن رادني نكيل ورنشري دب عصر. دب عصر إلى هذا مهل ميل وشوق روح تيل بنك رادي وسواي كل ميل بوشوق أنا نجرني. حتى تجرني سان بريس وقراني كان سبحان ربي إن شاء الله إن أنتهى. وحوي بوقا فرح بدن يدباتا فرح بدن وبتحكيله aan ka dhaxsaaro oo wax weeye meel dajiyo oo aan nasiyaan doonayaayo quraanka iyo diintii wadanka u yimid aan ku soo dhaweynaan doonayna insha Allahu ta'ala life-kan faraha badan iyo bulshadan faraha badan ee dabayaacaysana aan wax weeye ka mashquulina oo wax weeye digriga Ilaahay ka mashquulinaan doonayna marka fadlan idinkoo maasan xaalay dhowr hotel baan tagay oo ka raadiyay qofka walaalkaana wax weeye waxa fiican in aad u nasiixayso nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay diintu waa nasiixo diintu waa nasiixo saxaabadii nabigu calayhi salaatu wasalaam waxay ku dhaheen yey nasiixo u tahay rasuulka ilaahay rasuulka sallallahu calayhi wasalaam wuxuu ku yiri lillaahi walikitaabihi walaa'imati lmuslimiin wacaamatihim marka waxa weeye in laysu nasiixeeyo oo laysu kheyr miiro diinteenna wanaagsan ayaa ina faraysa sidaa darteed codsi idinkoo mahadsan haddaad garanaysaan dabcasar meesha uu joogo waxa weeye noo soo gudbiyay insha allahu tacaala si aan waxa weeye u booqanno oo ula kulanno oo waxa weeye wixii khayr ahe wanaagsan aan ugu gudbinno dhallinyaradu waxaa moodaa inay ka riwaayadsanayaan oo waxa weeye intay isu yimaadaan dab casar marba layf soo gelinayaan looma baahno waxaas waxaa looma baahna waxa weeye walaalku wuxuu u baahan yahay waddan gaaluu ka yimid waxa weeye wuxuu u baahan yahay nasiin u baahan yahay inuu meel uu ku nasto oo meel u dego oo waxa weeye iska nasto qur-aanka ilaahay lagu soo dhaweeyey u baahan yahay laakiin uma baahna in waxa weeye lagu qoslo oo lagu caayo oo waxa weeye la yidhaahdo wuu waalan yahay looma baahna nabigu calayhi salaatu wasalaam nin buu arkay waxa weeye khamri cabay oo waxa weeye dhowr jeer la kaldiyey kadibna saxaabada qaar baa waxay dhaheen akhsaaka allah ilaahay ku duleeyo mar kasta khamri buu soo cabayaa waa la dilaya rasuulku sallallahu calayhi wasalam hadal macnihiisu ahaa waxa weye walaalkiin shaydaanka hagu kaalmaynina shaydaanka walaalkiin hagu kaalmaynina waxaa la rabaa dadka muslimiinta ah inay dadka walaalkooda ah aysan shaydaanka ugu kaalmayn qofka walaalka hadduu khaldamo ama uu xumaan sameeyo ama waxa weeye ay la noqoto adiga waxaa lagaa rabaa inaad u naseexayso adiga waxaa lagaa rabaa inaad u naseexayso xalay waxa weye karoon waan tagay oo ka guuray bay ku dhaheen gabdhiiris wuxuu joogay waxaan tagay mid kale oo royal la yidhaahdo waan ka waayey haddada laftigeeda waan raadinayaa meel allaale meelaa ka raadiyaba ninkaa waxaan rabaa insha allahu tacala aan la kulmo oo waxa weeye wixii khayr ahe aan maaragtay la qaban karno aan la qabano insha allahu tacaala siduu sheegay wuxuu yidhi anigu waxaan ahay nin gurbo ka yimid uma iman inaan waxa weeye waddankan ku cayaaro ama mataqaana laygu riwaayaysto waxaan u imid inaan naftayda hagaajiyo oo dhaqan wanaagsan oo dhaqankii wanaagsanaa iyo diintii wanaagsanayd aan dib ugu soo noqdaan doonayaa buu yidhi meeshii la rabay inay bulsho fiicani ay gacanta ku dhigaan oo waxa weeye soo dhaweeyaan oo waxa weeye ay maaragtay ku mashquuliyaan ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ayaa waxaa moodaa in dadkii ay ka riwaayadsanayaan ceebun calaykum ceeb bay idinku tahay soomaaliyay waxa weeye inaad waxaa samaysaan inaad waxaa samaysaan ceeb bay idinku tahay ceeb bay idinku tahay waxa weeye inaad u riwaayadaysaan oo waxa weeye riwaayado iyo hadal huhaayo aan malaayacniyo iyo waxaas walaalkiina aad ku mashquulisaan ma fiicna qofka walaalka ah ee waxa weeye dhibaataysan ninkan dhibaata haysa qurbuu ka yimid gaaluu ka yimid waddan islaam iyo dad muslimiin u yimid wuxuu rabaa in waxa weeye la hagaajiyo oo waxa weeye bulshada lagu soo dhaweeyo u baahan yahay in bulshada lagu soo dhaweeyo ayuu u baahan yahay uma baahna waxa weeye in la dhibo isagii la dhibo marka idinkoo mahadsan haddaad haysaan hotelka uu joogo ama meesha uu joogo fadlan iisoo qora waxa weeye meesha uu joogo haddaad garanaysaan dhowr hotel waan tegay waan waayey meesha uu joogo waayo telefoonka ma hayo cabdimaalik cordoon baa telefoonkiisa hayo baan filayaa isagana xalay dhowr jeer baan garaacay telefoonkiisu iska dhacayay malaa xamari xaggaas ku maqan yahay marka idinkoo mahadsan waxaan idinka codsanayaa haddaad walaalkaa haysaan telefoonkiisa noo soo gudbiya waxaan rabnaa insha allahu tacaala inaan markaska geyno oo waxa weeye loo duceeyo oo waxa weeye khuruuj baan saaraynaa khuruuj baan saaraynaa insha allah ilaahay idinkiisa khuruuj baan saaraynaa
dhigri ilaahay iyo xuska ilaahay baan ku mashquulinaynaa meesha shaydaanka iyo waxa weeye lifekan faraha badan iyo ummaddan buuqa badan baa waan ka dhex saarayaa saaka idinkoo mahadsan ninkaas halla isoo gudbiya allah idin barakeeyo telefoonkiisaan idinka sugayaa hadda waxaan aaday xagga iyo meel baan isleeyahay arrimo halkaa jooga meel baan isleeyahay kasoo eeg koonaha magaalada waan kasoo eegay koonahan kale aan kasoo eegaya hoteelada marka idinkoo mahadsan life ka wac life xagee ka waca meel aan ka waca xitaa ma hayo waan la ahay ninkaas waan la ahay idinkoo mahadsan haddaad garanaysaan meel uu joogo lama xirin dabca sar lama xirin waa khalad waxa weeye hadalka kale soo gudbinaya dabca sar lama xirin waxa weeye meesha uu joogo soo gudbiyo idinkoo mahadsan meesha uu joogo ha la soo gudbiyo waad mahadsantihiin asalaamu llaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh